ubax wanaagsan dhegestiyaal waxaad kusoo dhowaataan warka subaxee redio kulmiye faa-faahina dheeraad ah oo ka soo baxaya weerarkii khasaaraha dhaliyey ee xalay ka dhacay xerada militari ee jarnaal gordon madaxweyne xasan sheekh oo laamaha ammaanka ku amray in si degdega baaris ay ugu sameeyaan weerarkii al-shabaab ay ka geysteen jarnaal gordon imaaraadka carabta oo war ka soo saaray saraakiisha kaga dhimatay xerada jarnal gordon dad isuqoys ahaa oo ku geeriyooday magaalada camaara ee gobolka mudug xilli halkaasi la sheegay in al-shabaab ay madaafiici ku weerareen dagaalamayaasha al-shabaab oo ganacsado ku dilay magaalada boosaaso weerarayna hawayga wasiirka amniga puntlan madaxweynaha soomaaliya oo maanta u safraya dalka ithoobiya si u uga qaybgalo shirka midowda afrika dibaddana waxaa ugu waaweyn yurub oo ka digay in ay ka sii darto xaaladda bini'aadannimo ee magaalada gaza iyo askar maraykan ah oo diyaarad ay kula burburtay waddankaasi wiilkaygiiow hee ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla soomaali sudaneys kow bes allaahu akbar war meaqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay aabba matayaad rabtaa mise tabeelle tayyo allay leh haba u labayn somaali sudaneys somali sudanes hosbital s s h bremier wolen baahitiraha bulshada ku bixi biilka ku dukaamayso ku iibso ama kaga iibso bremier warlen adeega adeega wa subaxa xadda taarikhdaay ku beegantahaee febuari farxaan maxamed xuseen ayaa soo saaray warka subaxa radio kulmiye isar maxamed nuurayaa diyaarlah mahadsaned xasan maxamed awes bismilaahiraxmaaniraxiim markale subax wanaagsan dhageystayaal waxaad kusoo dhawaataan qodobadii warkeena oo faahfaahsan faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya weerarkii khasaaraha dhaliyay ee xalay ka dhacay xirada genaraal gordan sidoo kale madaxweyne xasan sheekh ayaa laamaha ammaanka ku amray in si deg deg ah ay baaris ugu sameeyaan weerarkii al-shabaab ay ka geysteen xiradaasi waryaheene farxaan maxamed xuseen ayaa sii faah-faahinaya warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya weerar xali uu fuliyey askari ka tirsanaa ciidanka cusub ee tobabarka ugu socday xirada militariga soomaaliya e jornal gordon ee magaalada muqdisho weerarkaasi oo ay ku dhinteen in ka badan toban qof oo iskugu jira saraakiil iyo askar sidoo kale wararka ayaa waxa ay sheegayaan in saraakiisha imaaraadka carabta ee ku dhintay weerarka ay gaarayaan ku dhowaad afar sargaal kuwaasi uu ka mid yahay sargaalkii ugu sarreeyay ciidamada imaaraadka carabta ee tobabarka u joogay soomaaliya weerarkan oo xali ka dhacay gudaha xirada ciidamada jornal gordon ee magaalada muqdisho ayaa sidoo kale waxaa ku dhintay saraakiil soomaaliya waxaana sidoo kale la sheegay in dagaalka ay ku dhinteen askar kusugnayd gudaha xirada ciidamada ayaa ugu dambeyn waxaay joogteen askarigii weerarka ka fuliyey xirada gudaheeda oo laayay saraakiil iskugu jirta soomaalia i ajaniiba dhaawacyada saraakiisha qaar ayaa loo qaaday wadanka imaaraadka carabta sida ay wararka sheegayaan halka kuwa kalena lagu daaweynayo isbitaalka digfer ee muqdisho madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyo taliyaha booliiska soomaaliya ayaa si deg dega xali u gaaray isbitaalka digfeer ee magaalada muqdisho kaasi oo la geeyay dhaawacyada saraakiil imaaraada iyo sidoo kale kuwo soomaaliya oo ku dhaawacmay weerar xali ka dhacay xerada jarnal gordon ee magaalada muqdisho sidoo kale madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo ka hadlay weerarka ka dhacay xerada jarnal gordon ayaa sheegay in si degdega laamaha ammaanka loogu baahan yahay inay baaritaan ku sameeyaan weerarka ka dhacay xerada jarnal gordon oo ay ku dhinteen saraakiil imaaraad ah wuxu sheegay madaxweynaha in tallaabo cad ay ka qaadi doonaan cid kasta oo kulug lahaata weerarkaasi مدعوينها الصومالية حسن الشيخ محمود اياه شعب كاي دولة دا امارات كا عربتا وقوة <applause> لما شاد السراكيل حالي كونه متاي ويره او فلوية اسكري كتير سنة عيدا مدى الدولة دا وقوة دماتيه كوحو دا مليشيه دا على الشباب اياه شغتا ومسولية دا ويره كاي كده عايي قوة دا هراء دا تشارنال جوردن وحي نشيه ايقين اينا ايديلان سراكيل قوة دا لتاي ودن كا امارات كا عربتا وقوة kuwaasi oo ku sugnaa gudaha xerada jarnal gordon weerarka ka dhacay xerada jarnal gordon oo ay ku dhinteen saraakiil imaaraada kuwa soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay aada loo hadlayay iyadoona weerarkaasi la sheegay in uu fuliyey askari ka tirsanaa ciidamada dowladda ee markaasi tababarka uu jiray xiradaasi imaaraadka carabta ayaa war kasoo saaray saraakiisha kaga dhimatay xerada jarnal gordon waryaheena xasan maxamed aweys ayaa sii faahfaahinaya weerar toogashaah oo ka dhacay xerada tobabarka ciidamada ee jarnal gordon ee magaalada muqdisho ayay ku dhinteen saraakiil kala duwan oo ay ku jiraan afar sarkaal oo kamid ahaa macalimiintii tobabarka bixinaysay oo uuukala dhashay waddamada imaaraadka carabta iyo sidoo kale baxrayn halka sidoo kale ay dhaawacyo ay soo gaareen saraakiil kale dowladda soomaaliya ilaa ya haatan faahfaahin badan kama aysan bixin khasaaraha ka dhashay weerarkan waxaana isla goobta lagu dilay askarigii ka dambeeyey weerarka toogashada ah dowladda imaaraadka carabta ayaa cambaareysay weerarkan wasaarada difaaca ee dalka isu taga imaaraadka carabta war-saxaafadeed soo saartay ayaa sheegtay in weerarkani lagu dilay saddex kamid a ciidamadah dalkood ah iyo weliba sarkaal ka tirsan ciidamada dalka baxrayn kuwaas oo ahaa macalimiin tababarayay ciidamada qaranka soomaaliya dowladda imaaraadka carabta ayaa sheegtay in ay baaritaanka weerarkani argagixiso ay si dhow ay ugala shaqeynayaan dowladda federaalk soomaaliya ururka al-shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkani lagu qaaday xerada jernaal gordon ee magaalada muqdisho madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa si adaga uga hadlay weerarkan isago ku amray laamaha ammaanka in ay sameeyaan baaritaan deg deg ah madaxweynaha cusbitaalkaa ku booqday qaar kamid a saraakiisha u dhashay imaaraadka carabta ay ku dhaawacmay weerarkan ayaa uga mahadceliyay dalka isutaga imaaraadka carabta garabistaagoodii joogtada ah ee dibuu dhiska iyo horumarinta soomaaliya dad isku qoys ahaa ayaa ku geeryooday magaalada camaare ee gobolka mudug xilli halkaasi la sheegay in al-shabaab ay ku weerareen madaafiic wariyaheena xasan axmed maxamed ayaa warkan inoosoo diray faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaare ka dhashay tiro hoobyaal ah oo xali saqda dhexee dagaalamayaasha hubes sina al-shabaab ay ku karaaceen degmada camaara ee koonfurta gobolka mudowg halkaas fariisumo ay ku leeyihiin cutubyo katirsan xoogga dalka oo garab ka helaya ciidamada dadka deegaanka dadkusugan degmada camaar ee gobolka mudug waxay idaacada kulmi usheegeen in hoobyaasha ay soo tureen kooxda al-shabaab ay ku dhaceen mid ka mid a xaafadaha magaalada islamarkaasay ku geeryoodeen aabihi reeriyo sidoo kale hoya reerka sidoo kalea ku dhaawacmeen dadkalqeyb dad kusugnaa gurigaweerarkaas laga fuliyey dadka egan waasheegeen insa jireen wax khasaar kal oo ka dhashay hobyaasha ay soo tureen kooxda al-shabaab islamarkaasna ay bad qabaan dadka shacabkaa iyo ciidamada kala duwan ee markaas kusugnaa degmada camaara ee koonfurta gobolka mudug سركش عيدا مادحوق <applause> الدلك كود دجانك وهاي إن هذا هالجلاي كودا أكل دوانو الدجان كاسة مركزنا هده عباد قبيان حبني حلف لي ويرك قبيش هاي الوسوق هذا دجم العمرة إن هذا كرة شوان إن دونيا إن ودبة طعام الملكة سعقت هاي الدجان سركش عيدا كحوق هاي صدق إن التونسي هاي مال وقالت لها باقي قادة دوران تاني مركي لغبتي الدين متعاملة يكوفر تقوى بلك منذ سنة تيهوري وحاقصو نعيز مكة تسنحو قدالك وقربك ليعيز مددك ديجانكا وحنا أنت سوق عن تكوه كاسي أيوة اسم مرنا وح ورا ما نبعتها وإيمان يا كوه على على الشباب ويركب بياش هي كسر قاعدين ضيق مدة عمرة يجوب الكموز ميا هل دور كمان مدة اللي صار دافيك وفرت جوب الكموز يدجان هوس تقدم مدة عمرة وكسر دي هول قلة أيسك خاشين ينحوق الدل كو جرب كل هيدات كديجان كه وحنا لقو بعسنا يد الله مير فر بدن أكل دوان وكتسن كوفرت جوب حسن أحمد محمد ريدي كلبي dhinaca kalena qoraal ka soo baxay dagaalamayaasha al-shabaab ayay ku sheegteen duqeynta ay ku dileen qoyska deganaa camaara shabaabka waxay intaasi ku dareen in madaafiicda xalay ay ku garaaceen xero ciidanka dowladda ay ku leeyihiin camaara ayna gaarsiiyeen khasaare kala duwan sida lagu sheegay qoraal kasoobaxay alshabaab dagaalamayaasha al-shabaab ayaa ganacsado ku dilay magaalada boosaaso weerareyn wasiirka amniga ee puntland waryaheena siciid xasan faarax ayaa warkaasi noosoo diray wararka ka imaanaya magaalada boosaaso ee xarunta gobolka bari ayaa sheegaya in halkaasi lagu dilay mid ka mid a ganacsatada magaalada boosaaso dablea hubaysan oo aan haybtooda la aqoonsanaya goobtiisa ganacsiga ku dilay marxuumka kadibna meesha iskaga baxsaday sida laga soo xigtay goobjoogayaal ku sugan magaalada boosaaso ee xarunta gobolka bari sidoo kale qaraxyo is xigaxigah ayaa laga maqlayey gudaha magaalada boosaaso waxaana la sheegay in bambooyin lagu tuuray guriga wasiirka wasaaradda amniga puntland ibraahim cartan xaaji bakiin oo markaasi magaalada boosaaso uu gurigiisa ku yaalo mas-uuliyiinta amniga buntland gaar ahaan kuwa gobolka bari weli kama hadlin falalka amnidarro ee habeennimadii xalay ahayd ka dhacay magaalada boosaaso kuwaasi oo muddooyinkii dambe kusoo laalaabanaya xarunta gobolka bari ee magaaladaasi iyadao oo kooxaha al-shabaab iyo daacash oo ku dhuumaalaysta gobolka bari buurihiis a ay inta badan falalka noocana ka geystaan magaalada boosaaso haddana laamaha ammaanku maalmihii lasoo dhaafay waxa ay wadeen howlgallo ay markaasi ku xaqiijinayaan amniga kuwaasi oo ay sheegeen inay ku soo qabqabteen dad lagu tuunsan yahay inay kooxahaasi ka tirsan yihiin isla markaasina ay sheegeen in baaditaan uu ku socdo guddiga amniga gobolka bari oo maalmihii lasoo dhaafay shir deg dega ku yeeshay magaalada boosaaso islamarkaasina ay kaga hadleen amniga guud ee magaaladaasi ayaa waxa ay sheegeen in ay wadaan howlgallo istabajooga oo markaasi lagu xaqiijinayo amniga guud ee magaalada boosaaso kuwaasi oo ay sheegeen in markaasi dad farabadan lagu soo qabtay sidoo kale guddiga ayaa waxa ay farriimo kala duwan u direen ganacsatada magaalada boosaaso iyo weliba sidoo kale shacabka magaaladaasi iyagoo ugu baaqay in ay kala shaqeeyaan amniga iyo sidii lagu xaqiijin lahaa siid xaan frax k yenn warrka madaxweynaha soomaaliya ayaa maanta u safraya dalka itoobiya si uu kaga qeybgalo shirka midooda afrika wariyaheena cabdiraxmaan gacal ayaa la diyaara warkan sida la wariyo waxaa maanta gelin ka damba magaalada adisaba u ama baxaya madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyo wafdigu hogaaminayo safarka madaxweynaha ayaa ku qotoma sidii uu uga qeybgeli lahaa shirka midooda africa ee beri ka furmaya dalka itoobiya shirka midooda afrika ayaa diiradda lagu saarayaa xaaladda siyaasadeed ee ka soo cusboonaatay geeska afrika sida ay wariyeen ila diblomaasiyadeed waxaana suurtagalah in xiisadda soomaaliya iyo itiobiya u dhexeysay ay suurtagaltahay in shirkaasi looga soo hadal qaado waabdi sare oo mareykanka ka socda ayaa tegay magaalada adisababa si ay kaga qeyb noqdaan shirka midooda afrika ee beri ka furmaya dalka itoobiya warar saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada lagu baahayay ayaa lagu sheegay in ameerikaanka ka qeybgalaya shirka midooda afrika ee wada hadalsiinayaan madaxweynaha soomaaliya xaasan sheekh maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha itoobiya abi axmed balse warbaahinta kulmiya ma xaqiijin karto jiritaanka warkani halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal waaidaada kulmiya hatana waxaad kusoo dhawaataan akhbaaraadka caalamka shan ka mid ah ciidamada mareneska ee mareykanka ee ku dhintay shilka diyaaradeed xili ay kasoo duulayeen nevada kuna sii jeedeen california horaantii toddobaadkan ayaa la aqoonsaday helicobtr helicobter-ka la waayey arbacadii waxaa markii dambe lagu helay dhul buuralaya oo ku yaala california diyaaraddan ayaa ku jirtay duulimaad tobabar ah iyadoo ookasoo duushay saldhig ciidamada cirka ee nafaada kuna wajahnayd xarunta diyaaradeed ee ku dhow san diego weli waxaa la baarayaa sababta keentay burburka diyaaradda ugu dambeyntiin mas-uuliyiinta ugu sareysa gaar ahaan madaxda siyaasada midooda yurub ayaa kadigay haddii uu sii socdo <song> dagaalka israaiil iyo xamaas inay kasii dari karto xaalada bani aadamnimo ee magaalada ka jirta weli waxaa soconaya dadaalada caalamiga ee lagu doonayo in xabad joojin lagu kala dhexdhigo xamaas iyo israail warkii subaxnimo dhegeystayaaaad kala socteen idaacada kulmiye subaxnimodan waanagaintaa